aan aadi aad baa u maasantahay hadii ma aragtay aan fiirino arimaha aan ama arimaha maanta subaxan Kenya ka oogan ama ka taagan ayaa waxay tahay warqad oo shalay u gudbiyay qaadiga sare dalkani David Maraga wuxuu u gudbiyay madaxweynaha dalka marka aan warqadaas ayaa waxa nuxurkeeda u yahay Mr. President dissolve parliament baarlamaanka kala dir mootay parliament markii loo adeegsanaayo yani af ingiriisi ahaan waxa aqalka sare oo senate-kan uu ku jiraa waa parliament ku labada gole ha sababtana nuxurka ma aragtay ayaa waxay wuxuu yahay in baarlamaanka dalka uu ka soo bixi waayay waxaabihii loo idmaday suugarta ma arintuna waxay salka ku haysaa dastuurka dalkani ayaa wuxuu dhigaaya boqolkiiba saddex ama saddex meelood jiga walba oo ah qofka in loo magacaabo ama in loo doorto waa inay haween noqdaan suugarta ma baarlamaanka boqolkiiba saddex waa inuu haween noqdo markii loo fiiriyo all other marked government appointments boqolkiiba saddex marka waxaad moodaa in cukaash haduu wargeyskaadii standard uu ino soo saaro and headline-ka wuxuu leeyahay Maraga does it again Maraga ayaa hadana wacdar dhigay waayo wacdaradii ugu horeysay waxay ahayd tii doorashada uu cancel garay kana waxa weeye madaxweynaha ayaa wuxuu kula talinaya ama uu ka codsaday ama uu u sheegay waa hadba ma aragtay in kelmadda sidii loo fasiro in baarlamaanka la kala diro marka waxaad moodaa go'aankan uu gaaray Maraga ayaa waxa aad iyo aad u si buuxda u soo dhaweeyay xildhibaanada ama ma aragtay madaxda haweenka ah dalkani kulligood waa gabdhaha jagooyinka ka haya wadanka aan way guru ha noqoto oo barasaabka ma aragtay Kirinyaga ha noqdaan ma aragtay senatorsyaasha ha noqdaan ma aragtay MPs sidoo kale ha noqoto Martha Karua Martha Karua xilli dheer bay xildhibaan soo ahaan jirtay gashugu bay xildhibaanka ahaan jirtay sidoo kale xilligii Mwai Kibaki waxay soo ahaan jirtay wasiirka cadaaladda iyo maaragtay dastuurka waa tii is casishay marka iyadu waxay leedahay the president musharax madaxweynana way soo noqotay waxay tiri waa in haddartan right now waa inuu baarlamaanka kala diro marka inkastoo qaar ka mid ah marka laakiin raggii ayaa waxay leeyihiin may saaxiibow ha ku may yaa lagu degdegin horta senators yaasha waxay leeyihiin waqtigaana lagu kordhiyo si maaragtay aan arintan oo aan u hirgelino laakiin Kipchumba Murkomen ayaa wuxuu yiri yes waa in la kala diro wuxuuga waxaad moodaa tan iyo xale ayaa waxa soo dhalanaysa fikrad yaani madaxda ama siyaasiyiinta garabka u ah ku xigeenka madaxweynaha aad bay arintan u soo dhaweeyeen in baarlamaanka la kala diro suugarta ma aan hadii in baarlamaanka la kala diro aad bay u soo dhaweeyeen aan sidoo kale waxaad moodaa ma aragtay khubarada sharciga dalkani in ay arintan ku qala qaybsan yihiin waa garyaqaanada aan waxaad moodaa ma aragtay Justin Muturi in dhowr jeer hadda ka hor baarlamaanka ayaa wuxuu eeda saaray dawladda state-ka ayuu eeda saaray marka taariikh ayuu soo qaadanaya wargeyskaadii The Standard baalkii salabaad ayaa waxay tahay in sanad markay ahayd 2012kii bishii 2012-naad ayaa maxkamadda sare dalkani ayaa waxay ku tiri baarlamaanka sharcigan waa inaad hirgelisaan waa inaad meel marisaan meel lagu gaaro bisha saddexaad oo 2013 weyn qoon weyse haddana June 2015 ayaa Justice Ngugi Mumbi ayaa waxay tiri baarlamaanka waa in muddo 4 maalmood uu sharciyeeyo arintan ku saabsan 2/3 oo maaragtay gender rule-ka haddana waxaa dhacday April 2017 qaadiga la yiraahdo Chacha Mwita ayaa wuxuu amar ku bixiyay IEBC guddiga doorashooyinka in uu hubiyo xisbiyada dadka ay u soo magacaabeen inay is sharxaan boqolkiiba saddex kameelood waa inay haween noqdaan dumar noqdaan marka waxaad moodaa arintan uu shalay Maraga ku dhaqaaqay ma aha arin shalay iyo daraad maaragtay
يعني واح وكسو بودي معها is like door jar aya maaragtay aan loo digay baarlamaanka dalka soo agarta ma ma aha kaliya maaragtay xilligan ay hadana jubilee ahaystan I mean 2017 2022 hita ka hor 2012 marka waxaad mooda James Orengo oo inta badan lagu tilmaamo in uu yahay dastuur socdo yani sidoo maaragtay sharciyagu yaqaan ayaa wuxuu yiri dhawaaqa uu ku dhawaaqay qadiim raga wa arin an aadi ahayn wa arin muhiim ah wa arin maaragtay meel ku ool ah waana nin sanadkii ka tirsan ha wa arin meel ku ool ah markii loo fiiriyo hadafka dastuurka dalkani laakiin haddartan imtixaanka uu weynaa haysto ayaa waxay tahay habkii loo hirgelin lahaa habkii loo hirgelin lahaa laakiin waxaad moodaa lawyer kale oo caan ah Donald Kipkorir ayaa wuxuu leeyahay warqadaas ignore garee wax ay tahay malaha waxa ku haboon dadka u dhaqdhaqaaqo maaragtay arrimaha bulshada sida omkee omtata iyo in ay maxkamada aadaan taasina waxa laga yaaba go'aanka in uu maxkamada qaadan doono sanada 2025 ka it will take time and sidoo kale waxaad mooda maaragtay in ay u badnaan doonto maxkamad in la isla aadi doono markii loo fiiriyo maaragtay advice ka uu bixiyay and justice maraga ha madaxweynaha maaragtay aan ururka qareenada dalkani Nelson Havi ayaa wuxuu yiri waa very okay wa in madaxweynaha u tixgeliyo wax allaale wuxuu CJ ga u sheegay aysan ahayn dalka waxa ka howlgeli doona baarlamaan aan si sharciyeysanayn ku shaqeynayo and gariya qansar ahmed nasir abdullahi xalay horta runtii twitter kiisa waxyaala dheer ayuu ku soo qaatay oo ku saabsan go'aankan isaguna dabcan kolay wuxuu yiri markii horta markii loo fiiriyo shakhsiga David Maraga iyo waxyaabuhu soo qabtay ma la dhigi kara falsafa oo maxkamadeysan ayaa ku abuuran isaga wuxuu yiri maya waa sidoo hadalka u dhigaa hadana gariixan sir ahmed nasir ayaa wuxuu leeyahay and David Maraga horta hal maxkamad kaliya umbu matala ama uu ka yahay maaragtay waa maxkamada sare dalka kaliya dalka koode marka wuxuu ku soo arooriyay in David Maraga go'aankan ma aha judicial decision ay maxkamad gaartay waa go'aan shakhsi ah soo jeedin shakhsi weeyaan inkastoo yahay gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yiri marka sharax dheer buu ka bixiyay yiri hadii aad fiirisid xiriirka madaxtooyada iyo David Maraga waa nin maaragtay messenger maaragtay waa bashar hal meel yani wax ala la high court ka wuxuu rabo ayuu wuxuu u gudbiya madaxweynaha marka waxaad mooda maaragtay isagana in uu ku gacan sayray warqada maaragtay ama go'aanka uu madaxweynaha gaaray oo ku aadan in go'aanka uu gaaray David Maraga uu gaaray si fiican marka hadii aad fiirisid inta qof oo ku gacan sayrtay murkoman isaga horta wuxuu leeyahay yes waa in la implement gareeyo maaragtay waa in baarlamaanka la kala diro mudane aadan barre ducale oo soo ahaan jiray hoggaamiyaha maaragtay aqlabiyadda baarlamaanka ayaa wuxuu leeyahay tani meel ka dhac weyn bay ku noqon doonta go'aanka ay gaareen shacabka dalkani in ay baarlamaankan soo doortaan soo agarta ma waxayna noo keeni kartaa khalkhal dastuuri constitutional crisis and hadii aad fiirisid Stephen Kalonzo Musyoka oo madax xisbiga Wiper madaxweyne ku xigeenna soo ahan jiray isaga wuxuu leeyahay waa in uu madaxweynaha ku dhaqaaqo oo kala diro baarlamaanka bay isaga wuxuu leeyahay xilligan hadartan la joogo Stephen Kalonzo Musyoka ha inkastoo uu David Maraga sharciga ku socdo laakiin waxaad mooda xayinimada dastuurka the spirit of the constitution xaaladda siyaasadeed markii la fiiriyo uma ogolo in baarlamaanka la kala diro marka taasi ayaa waxa sabab u ah in dastuurka dalka wax laga bedelo
marka de kale meesha waxa ku soo arooraya BBI da iyo referendum kan la sheegayo socogtimaa marka ala kulli hal hadii aad fiirisid xitaa dadka qaar ba waxay dhiibanayeen fikrad ma aragtay siyaasadeed oo kamid yahay Ahmed Nasir Abdullahi wuxuu leeyahay la arra haduu madaxweynaha oo baarlamaanka kala diro markii loo fiiriyo warqada uu ka helay CJ Maraga tanga tanga oo inta badan lagu nisbeeyo xigeenka madaxweynaha super aqlabiyad aan caadi ahayn bay heli doonaan 107 labada aqalba xisbiga ODM oo hoganka u hayo ma aragtay Raila Odinga xisbi jilwo umbu iska noqon doona oo ka soo jeedo ma aragtay Luo Nyanza marka hadii aad fiirisid barta Twitterka ayaa mid kamid aqoonyanaha dalkani ayaa wuxuu soo qaatay wareysi maalin dhaweed la leeyahay ku xigeenka madaxweynaha dalkani and William Ruto wareysigaas ayaa waxaa la weydiyay maxaa dareenkaaga muxuu yahay markii aad fiirisid baarlamaanka iyo siduu u gaabiyay muxuu ka gaabiyay wuxuu yiri wuxuu baarlamaanka runtii markii la isu sheegayo wuxuu aad uga gaabiyay hirgelinta sharciga ku aadan in boqolkiiba ama boqolkiiba saddex kamel haween in loo magacaabo ama in loo soo darto jigooyinka dalka ka jiro cabdi marka aan fiirino arrinta maanta hadda wadanka taagan xaalada siyaasadeed kala duwan way taagantahay laakiin qodobka hadda la isku hayo dhinaca baarlamaanka marka aan fiirino xisbiga Jubilee laba doorasho oo 2013 iyo 2017 isaga aqlabiyadda labadaba haystay sufya aqlabiyadda hadduu isagu haystay isaga la rabay in gabdhaha iyo systemku uu ilaaliyo maanta markii la kala booday baarlamaanku inkastoo uusan la xisaabtamin madaxweynaha ku xigeenka xukuumadda uusan la xisaabtamin oo baarlamaanka labada xilli doorasho waxa waa dadka shacabka dhibaato badan u soo gaartay dhinaca dawladda laamisan yahay baarlamaan oo dawladdiisii de madaxweynihiisii iyo gudoomiyaha xisbigiisa aan ka hoos hadli karin inay ahaayeen laakiin haddana maraga ma sheegaya qodobka ugu weyn ee uu cuskanayo marka laga reebo midan haweenka oo inay helaan qoondada haweenka in la helo wax ka baxsan oo ah inay gudan waayeen shaqooyinkoodii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ka hadlay horta adeer sharcigan gender rule kaliya haweenka ma taabanayo lacala xitaa boqolkiiba boqolkiiba saddex kamel ama waxaa laga rabaa in ay haween noqdaan ama ay rag noqdaan you get the point waxaa laga yaabaa haweenka inay badnaadaan ragga ay noqdaan waxaa two third laakiin way adag tahay problemka ayaa wuxuu yahay in sharci ahaan siduu maraga hadalka u dhigaayo in dhowr jeer baarlamaanka sharci ahaan looga digay in arrintan ay meel mariyaan soo gartama marka sharciga ayaa wuxuu dhigaayaa haddii baarlamaanka uu fulin waayo sharciga ayaa wuxuu dhigaayaa in xaq uu u leeyahay the chief justice in uu madaxweynaha kula taliyo inuu kala diro kelmadda la isticmaalayo waa advice kula taliyo in baarlamaanka la kala diro laakiin haddana arrinta hadirtan soo boodaysa ayaa waxay tahay constitutionka ma sheegayo timeline yani waqtiga uu madaxweynaha ku dhawaaqi karo baarlamaanka waan kala diray soo cagartay ma waxa laga yaabaa warqada maanta in loo soo qoray shalay loo soo qoray waxa laga yaabaa madaxweynaha inuu go'aansado baarlamaankii waxaan kala diraya ama uu kala diro hal maalin iyadoo ka dhiman doorashada 2022